بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا وناكسان داوري الكسور دوادا برامشكا فلانقاينتا تلفشن كقرانك الصومالي وطدبات كيبا قورهان وكالين انتكاقسو قدبنو استوديا تي في وكولي هاي مقالة دا لندن. برامشكا طدبات كان هدي اللي نو حينو كوي دونا دوان رئيس الوزراء حكومة فدرالكا الصومالية حسن علي خير وحاو كردوا قي قولها وزيرة حكومة فدرالكا الصومالية كواسي او ان مدى اهبال سوي رئيس الوزراء هنا وضا تشيب بلارن ولسمي مدحة كلا دولة دا ايو سيدو كلا قيبها بلشدا وحاو قدن باين تيو كوكو لستي ان او قولها وزيرة حكومة فدرالكا الصومالية وصو مقعبو حتى با ايضو مدى kumel muddo kala guur lagu jiray ayaa waxa soo baxaya baaqyo ku aadan in si degdeg ah golaha wasiirada loo ansixiyo baarlamaanka ayaana baaqaasi loo diraya waxaana bulshada qaybaha Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadiisa ay ku baaqayaan maadaama wadanku xaalad muhiim ah maray oo loo baahan yahay xukuumadaasi inay hawl gasho in baarlamaanka oo tixgelinaya codka dadweynaha oo ah xidda rasmiga ah ee matalan إن حكومة داسي أي أنسحيان أي نقفة سحان إن هول هيدا أي قبسطو برامشكا وحا إلا فلنقين يو عاوة إغلا قيب غلايا عاوي الغلومبي أو فلنقيا أرمها سياسة دا أو استوديا هادا إلا فديا وحاينو إيق دونا بل حبناها قولاها وزيرا دو يسوغو جيرا وزيرا هراي أسو شقيي وكرتدو دي وحقبطكو دا لسو أركي كواسا حد سياسة دا كو عصب ayay golaha xukuumadda ka kooban yihiin hadaba inta laga fahamsan yahay golaha wasiirada ee ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayr uu soo dhisay iyo qaar kood ayaan eegi doonaa bal kartida ay u leeyihiin in ay gutaan hawlaha loo xil saaray sidoo kale waxaan eegi doonaa muhiimadda ay leedahay baarlamaanku inay ka jawaabaan dalabka shacabka ee ku aadan in xukuumadda si la ansixiyo si loogu fasaxo in hawlaheeda ay qabsato maadaama wadanka uu marayo xaalad muhiim ah oo ku aadan marka laga hadlayo abaaraha baahsan ee ka jira iyo sidoo kale in loo baahan yahay in amniga wadanka iyo hawlaha kale ee horumarka dalka wax laga qabto maadaama in muddo lagu soo jiray kala guur gaar ahaan doorashooyinkii iyo isbeddelkii dalka ka dhacay waxaan barnaamijka ku soo dhaweynaya Cawil Cawil markii hore ku soo dhawo barnaamijka waxaan ku mahadsantaa inaad naga ogolaatay inaad naga qayb gasho si fahamkaada siyaasadda iyo aqoontaada aad bulshada wala wadaagto محمد أبا معصنتهي واي عاولة دي أنكو ويديو والله سعطي رئيس الوزارة حسن علي خيره وحا أوصار لسي قولة وزيرة أو إن دوالد بلغة وحدوريي كواسي أو أوحو شيء إن مدادة سوى سعطي هقاميان حاردها كالدوان أي ودالك أما نقضان حكومة دي ودالك هقامين لهاد ما دام حل كالقورة لوجورة دورشوين أي صار دعين ودالك ويسبدل قلي بل qaabka loo soo xulay golaha wasiirada iyo shakhsiyaadka aad ka taqaano iyo qaabka loo soo xulay sidaad u aragto ugu horeyn maxamed aad baan kaaga mahadcelinayaa fursada qaali aan siisay ugu horeyn waxaan rabaa inaan muxuu ahaa dib u fiirino dowladan hadda jirta waxay soo martay marxalado fara badan prime ministerka Xasan Cali Khayre wuxuu soo magacaabay guddi wasiiro ka kooban 26 oo badidoodu ay yihiin dad muxuu ahaa khibrad u leh dhinaca siyaasadda taa darteedna muxuu ahaa la sameeyey wadatashi fara badan oo dhinaca bulshada iyo dhinaca muxuu ahaa qualificationkooda marka waxaa moodaa inay yacni aada looga fiirsaday laakiin wax fara badan baa muxuu ahaa laga sugayaa in maartay qabtaan waye waxa laga sugayo markii aynu waynu gali doonaa bal waxyaabaha hor yaala laakiin hadii aynu eegno golaha wasiiradu waxa ku jira shakhsiyaad caan ah oo horay xilal u soo qabtay aan ka soo qaado wasiirka maaliyadda kale Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo horay u soo ahaa wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka soo noqday xildhibaan baarlamaanka tirsan ahaa la ogaa sida wanaagsan ee u soo daadihiyay arrimaha la xiriira doorashooyinka guddiga doorashada uu madax u soo noqday Dr. Beyle sidoo kale
waxa uu ka soo shaqeeyay bangiga horumarinta afrika oo madax ka soo noqday waliba oo sanadad badan uu ka shaqeynayay waana shakhsi aqoon u leh marka dib loo eego arrimaha dhaqaalaha uu ka soo shaqeeyay shaqadiisi rasmi ahna baa hadda loo dhiibay wasaaradda maaliyadda waa loo magacaabay shakhsiyaadka sidoo kale ku jira waxa kamida yusuf garaad umar ahmed oo isagana loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda oo isna diblomaasiyadda sanadihii dambe hadii aynu raad ka shaqeynayay oo u qaabishana soomaaliya dhinaca ergada joogtada ee qaramada midoobay u fadhida ama golaha ammaanka sidoo kale waxaa ku jira dadka la yaqaano golaha wasiirada soo galay maryam qaasim oo la wada yaqaano oo ah wasiir ka soo shaqeeyay horumarinta bulshada oo waxbarashada hadii aan leh tacliinta sare meel wanaagsan soo gaarsiisay waxaa ka mid ah shakhsiyaadka sidoo kale la yaqaano injineer cabdiraxmaan cumar cismaan yiriiso oo isna loo magacaabay wasaaradda warfaafinta oo wasaaraddaasi wasiir ka soo noqday horena sidoo kale xilal kala duwan wasaaradda lacagta ay ka mid ahayd soo qabtay dad badan oo noocaas ayaa ku jira oo horeyna xilal u soo qabtay iyo kuwo wejiyo ku cusub leh bal markii aad eegto qaabka shakhsiyaadkaas aynu ka hadlayno iyo guud ahaanba golaha wasiirada ee aqoonta aada u leedahay iyo waxyaabaha la isdhihi karo waay soo kordhi karaan waa su-aal fiican wey maxamed sidaa u falanqaysay wasiirada soo dhisay muxuu ahaa ra-iisul wasaaruhu waxa weeye wasiiro shacabka soomaalida wada yaqaanin badidooda qaarkood waxa weeye horey xilal usoo qabtay saa u sheegtay tusaale markaan usoo qaadano doctor bayl oo kale oo leh khibrad muxuu ahaa xagga dhaqaalaha horey usoo shaqeeyey muxuu ahaa hay-ada fara badan oo world bank ay kamid tahay iyo qaar kaloo fara badan horena u noqday wasiirkii maaliyad wasiirkii muxuu ahaa arrimaha dibadda shakhsiyaad kaloo fara badan baa jiray iyaguna oo muxuu ahaa lasoo xulay laguna soo xulay quality and qualificationkooda based on muxuu ahaa waxay soo kordhin karaan haddaan usoo noqono wasiirada qaarkood waxa weeye saa u sheegtay xilal fara badan bay soo qabteen su-aal haddaan usoo qaato wasiirka warfaafinta oo kale yariso hore uga soo shaqeeyey muxuu ahaa dowladihii faraha badnaa ee soo maray soomaaliya markii laga soo bilaabo muxuu ahaa waqtigii sheekh shariif sheekh axmed ilaa dowladii muxuu ahaa xasan sheekh maxamuud mona sheekh xasan sheekh maxamuud iyo tan hadda taagan oo loo magacaabay wasiirka warfaafinta tan kale oo muxuu meesha taagana waxay tahay waxaa jira wasiiro fara badan oo aada moodid in yacni boosishka ku ficinayeen aan loo magacaabin laakiin wararkaan ka helayna muxuu ahaa madaxtooyada ama soomaaliya waxa weeye wasiirada qaarkood waxaa lagu xulay yacni in ay muxuu ahaa trial period lagu sameeyo qasab ma aha in muxuu ahaa qofka uu fiilkaa kasoo shaqeeyo fiil kale fara badan buu ka shaqeyn karaa laakiin waa muxuu ahaa bilow wey dowladdan oo la socotid oo waxyaalaha ugu muhiimsan oo hadda hortaagan waxa weeye dhinaca muxuu ahaa dibudejinta iyo dib heshiisiinta marka waxaan qabaa waqti hala siiyo yaana laga hordegin waayahay waxyaabaha hor yaalla iyo sida muhiimaddu ay tahay in la taageero maadaama ay muhiim u yihiin wasiirada ama xukuumadda ama dowladda oo dhan in ay shaqeyso ay ku xiran tahay sida loo taageero waa geli doonaa laakiin haddii aan ku weydiiyo laga soo bilaabo muddo dhowr bilooda ayaa lagu jiray kala guur kasoo qaad doorashada mudday soo jiitantay dhowr waqtiya dib loo dhigay waxaad ogeed dowladdii hore waqtigeedii rasmiga waxa uu dhammaaday sebtembar wixii ka horreeyay bilihii ka horreeyay doorashadii hadba caqabado yimid awgeed baa keentay inay sanadka cusub ee 2017 ay soo gaarto ballanku wuxuu ahaa 2016 kadib doorashadii madaxweynaha dhacday madaxweynihii wuxuu u magacaabay prime minister ra-iisul wasaarihii laftigiisa waa la ansixiyey isaga waa uu dadaalo muddo 3 maalmood isagoo heesta ayuu iyadoo waqtigiisa uusan dhammaan ayuu iyadoo caqabado badan ay ku xeeranyihiino ognaha ayuu ku dadaalay inuu xukuumadda soo dhiso ugu dambeyntii waa uu soo dhisay bulshada waxa ay sugayeen waxa ay tahay xukuumadda in shaqadeeda loo fasaxo awooddaas dastuurigaana waxaa iskale baarlamaanka
برلمانك أو ستو سهد أمة لشعبك شعبك ونسيدة مركي اللي أقول مدير أسدير كالجورك اللي جورك كله وحي ضربنا يعني حكومة دين هو لها دلوان فسحو سي كالجورك اللي أقول بحوه هو ليه دك دلوان بلاو مهمة دا إلا دا برلمانك إني إني أنسحيان كورني يسيد اللي أقول بحيان يعني إني كجوابان باغ بلشدة محمد إنتو أنا كتشوف سؤال شعر دو حال ربا إلا لغان وغرين وسيرة دا ساو شاكتي وحلو صوحلي وقت قابن سابت الله وحل نوحوي iyadoo laga faa'iideysanayo in soo dib u dhac dambe oo sandeecin tan labaad oo jirta waxay tahay yaani dadnaha anagu shacabka Soomaaliyeed maanta ma aanan yaani waxa noo matalay oo dawladda aan doortay waxa weeye wax libaano la soo dooray dibna hadaan noqono waxaan u soo nahay in dib u dhac far badan yimid waqtiga lagu talagalay jadwalka lagu talagalay doorashadii hore inuu dib aad uga dhacay maxaa hor yaalo weeye marka maanta wasiiradan soo xulay ansixintooda waxaa iska lehay baarlamaanka baarlamaankana waa ogsoon tahay inta doorasho dhici ka hor aniga adigu waata inta ku falanqaynay waxay ka jawaabeen yacni guuxii dadweynaha oo ahaa inay u doortaan shaqsimadaweynaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ka saara dhibaatada ay ku jirto taas waxa way waa suurtooday oo uga mahadcelinaynaa xildhibaanadii door ka biday oo yani qarnimada ka qaatay qarashka inay maartay taas aad baan ugu mahadcelinaynaa saan u falqaynay muxuu ahaa bisoo stedi Febraayo maanta marka waxaa hortaagan waxa weeye kabinetkan uu keenay prime minister Xasan Sheekh Xasan Al-Khayr waxaa loo baahan yahay inay baarlamaanka iyo xildhibaanadu ay baasmareeyaan taasna waxa weeye marka la baasmareeyo waxaa loo gudbi doonaa wejiga cusub oo wejiga labaad oo ah in hawshii loogu muday ay qabtaan marka waxaan filaynaa aan mar labaad iyo mar saddex ku celinaynaa in xildhibaanada baarlamaanku ay xilkooda gutaan iyagoo fiirinaya xaaladda lagu jiro darteed sababtoo ah deeqad walba oo dib u dhacda dan uguma jirto dalka iyo dadka iyo danta Soomaaliyeed marka annagu maadaama aan nahay muwaadin Soomaaliyeed oo qurbaha jooga walaalada iyo kuwa Soomaaliyeed jooga maanta aan ogsoonahay abaaraha jira dhibaato wadanka ku jiro dalkeenu waa ogsoontahay waxa weeye waa dal barwaaqa laakiin wuxuu u baahan yahay yacni dad ka saari kara dhibaatadaas oo bad iyo beri waa barwaaq laakiin wuxuu u baahan yahay system Soomaaliya ka saara meesha ay joogto maanta taasna waxa ognaad ku imaanaysa waxay u baahan tahay juhdi fara badan in la geliyo arrintuna waxay gacantooda ku jirtaa baarlamaanka iyo saddexda hay-adood ugu sareysa oo ah madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo iyaguna odayaashii muxuu ahaa soomaaliyeed ah oo aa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 a
يعني أنا كل تلينه أنا كنا أذكينه إن أي وسيرة داخل صوح لي وقت غير لو صوح لي أي باس أي محوها يعني أي باس مريان كذي من اللوجو به استبقي كلوه إن هوشو قتان مركي أي لباس مريك بعدين حلو صعتها وحد عدونا محوها هذا مدحونها تقول فدرك سوماليا مدن محمد عبد الله فرماجو وحو كسوغن يحي ماشي اللي يراه هذا ودن كينيا وان سونا ودن كينيا انو حد كور انتو سن مدحوين عنا قو انو تغي محو ها حرياق عطيق شعب الصوماليات مددا سراح بدن كتشرين ماانتنا او كباحة جونا يو محو اها اريماها ودن كينيا يو صوماليا و لو بهاي هي محو اها ان اد لو اد كيو درس نمضا ايو وي dadni mada muxuu ah yani Soomaalida meeshaas ku dhibaateysan oo kala hadlayo horan ugu la hadlay marka waxaan anigu muxuu aha tala ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed ba inay muxuu aha cod dheer iyo cod gaaban ba ay u diraan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta gacantooda ku jirto sidii shalay muxuu aha doorashada ka hor ee 8 February looga codsaday ayna u tixgeliyeen maanta inay u tixgeliyaan وحول برا الدودوف كل قان كنا ورسوغان وانا الله حساب تبو حيالا فربادن با إمام دونا وانا الله حساب تبو دونا يعني performance كاي سمين ايان انا بليف وسيرة دا بغدودو وحوي قار محوها يعني قربها نكون نغلا قارن كنا محوها لسو الشقي سو ناكسا مكا أدبان مارتي محوها وايهي اول هدي ان دبو
ugulaabano xildhibaanada baarlamaanka iyo ansixinta golaha wasiirada waxaad moodaa in meelo kale laga fiiriyo marka laga hadlayo xukuumadda waxaad moodaa ra'iisul wasaare khayre isagoo fiirinaya marxaladda siyaasadda isla markaana ka jawaabaya in loo baahan yahay in xukuumadda uu dhisayo ay toos u howlgasho waxyaabaha la socona waxaa ka mid ah baarlamaanka muhiimad gooni ayuu siiyey ra'iisul wasaaruhu lixdan iyo shan bay ka kooban yihiin marka la isku daro wasiir dowlayaasha wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada markii la isku daro dhammaantood afartan iyo laba ka mida waa mudanayaal waxaa laga soo xuxay ka yimaadeen baarlamaanka marka ra'iisul wasaaruhu laftigiisa lama oran karo baarlamaanku muhiimadda ay lahay waa siiyey waxaa uga bannaan marka inay ansixiyaan ayagu naftigooda muhiimadooda ay qaataan dhinacooda arrin meesha ku jirta weeye oo la oran karo muxuu ahaa yacni si aan qiil loo helin oo la oran muxuu ahaa xagu u batay xagu u batay wuxuu barnaamijka xasan cali-kheyre sameeyey wadatashi fara badan check balancena waa sameeyey at the same time muxuu ahaa wuxuu tixgeliyey wadatashigii bulshada iyo baarlamaanka latigs waa kala tashaday baan qabnaa laakiin muhiimadda meesha taalla waxay tahay soo xulid uu soo xulay oo hor keenay baarlamaanka si isaga ay u ansixiyeen inay muxuu ahaa iyaguna ay doorkooda qaataan oo ansixiyaan cabinetka uu hor keeni doono insha allah marka taasaan muxuu ahaa muhiima waayahay dhinaca dhismaha markii aynu egno waxyaabaha kale muhiimka ee xukuumadda ka muuqday waxaa ka mid ahaa in markii ugu horeysay si ka badan intii ay filayeen loo sugay dhinaca qoondada haweenka waxaad moodaa inay aada ugu dagaalamayeen haweenku birihii dambe in siyaasadda laga qeyb geliyo laakiin ra'iisul wasaare khayre waxaad moodaa inuu si gaara ugu fiirsaday oo muhiimad gooniya siiyey dhismaha haweenka marka laga eego wasaaradaha muhiimka ugu dhiibay iyo tirada wasaaradaha markii ugu badneed waxaan isleeyahay waxay ahayd laba wasiir ayay heli jireen laakiin hadda way ka badan yihiin haweenku marka iyada ka taas muhiimadda ay leedahay ka waran waa arrin muhiima weeye waxaa muhiim ah oo loo baahan yahay inaan ogaano haweenku waa laf-dhabarti muxuu ahaa soomaaliya sidaa darteed muxuu ahaa xaq bay u leeyihiin in la siiyo qoondadooda ma aha wax yacni gurgurtana lag tan keentay hadda muxuu ahaa in la siiyey lix wasiir oo haween ah oo hogaamin doona muxuu ahaa iisheeg wasaarado culayskooda leh waxay taas muujinaysaa in uu jiro wax la yidhaahdo check balance oo awood oo sahli kara muxuu ahaa in hore loo socdo marka waa ugu hambalyeynaynaa privacyka inuu muxuu ahaa yacni sameeyey gender balance wax la yidhaahdo markii loo fiiriyo maadaama siyaasadda soomaaliya ay fiiriyaan dalalka dunida iyo systemka muxuu adunyada hadda jira marka taas waxa weeye waa arrin loo baahnaa inuu sameeyo waana muxuu ahaa looga mahad celinaya waayahay aynu eegno aynu markii aynu ka gudubno arrimaha la xiriira xukuumadda ee ku aadan baaqida kala duwan ee bulshada soomaaliyeed ka imaanaya ay ugu baaqayaan xukuumaddu in ay ugu baaqayaan baarlamaanku in xukuumadda hawsheeda loo fasaxo si ay marxaladda soo socotay u hogaamiso cawil xukuumaddan saa loo dhisay sidaa looga dadaalay ee baarlamaanka qeyb la siiyey haweenkii lix wasiir la siiyo qoondo fiican ah aqoon-yahano iyo dad hore loo soo tijaabiyey u badan oo meelo kala duwan laga eegay waxyaabaha laga sugayo ama hor yaalla maxaa ka mid a maxamed waxyaala fara badan baa hor yaalla oo loo baahan yahay muxuu ahaa in ay aada uga fiirsadaan tusaale ahaan waxaa ka mid ah arrinta ugu horeysa oo dowladdan ay ku dhisantahay tiirkeeda kooda oo ah amniga iyo dib u heshiisiinta labadaas wasaaradood waxaa loo baahan yahay inay muxuu ahaa sameeyaan ama diyaariyaan hawshii loo baahnaa oo laga sugayey tan kale oo ah wasiirada caqabado fara badan baa ku imaanaya laftakooda waxaa loo baahan yahay markii la ansixiyo inay u dhabar adeegaan
سيونكسن ساسا انا معاه وحيكو قاري كران قوشي لو اقمضي سيونكسن محاكم إذا مركا وحيابها هوريا اللو كلا حدي عينو سوقا هذا النو مركا لأيغو مرحلة دا سوو سوعوتا هذا وحيد قسو أدولي بحكومة دان إيادو أي أبارح حوقن ودنك كجيران مالبادن وكم إذا أي داد كل أدام داد كي حوالهو دي أي دافين أمن غلفت جيسا ومهمة قونية اللو بحيا ينسوقو تدف لو إيغو ما داما هورو مركا دالكا يدالك إن ديبو رسو هلو إيا إن adeegyada bulshada la soo celiyo saldhigga ugu weyn u yahay amniga in la sugo waxyaabaha loo baahan yahay in xukuumadan ay xoog saarto maxay kula tahay wa soo fiican maxamed arimaha ugu horeeyay oo horyaala dawladdan oo loo baahan yahay inay muxuu ahaa siiso mudnaanta koowaad waxa weey amniga tan labaad ayaa waxay tahay in programka dawladdan ay ku dhisan tahay oo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya محمد عبد الله خماج وكذا واشي ويردوا دهن ودولة ديوشي سينا. سونكسن. برنامج كهاسي وحوي حلو بعاني هاي ديوشي داس إن لصار جودي فلانقية ولا لفقرة معها إن معها ديوشي سين سمعلو حوي وحصل مرت المرحلة كذا دوان دبتوه فربنا. taasna waxa kalifi wixii kalifi waa garan karna laakiin waxa muhiim ah in loo saaro qowr ah waxaana la tixgeliyay waxa weeye dhinaca muxuu ahaa conflict resolution ka waxa weeye sharciyadu ka dhigi jiray san la soconno waxaana filayna ama yaani aanu muxuu ahaa ku muxuu ahaa yaani kalsoonahay in loo saari doono gudi arintaas la fagura at the same time na saara good independent yeah oo ka wada shaqeeya arintaas taas amarka waxa lagu gaari karaa in la helo yoolka loo baahnaa la gaaro wayahay marka aynu soo qaadano arinta la xiriirta amniga kaliya waxa la leeyahay kuma filna dawladdo kale in ay sugitaanka amniga dawladdu ciidan way sameyn kartaa dadku way abaabuli kartaa ciidanka dib u dhiska iyo xuquuqdooda iyo dawladdu iyo hay'adahi way diyaarin kartaa laakin amniga wadanka oo horumar kasto la gaari laha sal u ah waxyaabaha ku xeeran waxa ka mid ah baan leeyahay in aanay shaqeyn xiriir wanaagsan oo bulshada iyo kala dhaxeeya hay'adaha amniga si amniga loo xoojiyo taasi oo hay'adaha amniga saraakiishooda qaar ay sheegeen in dadku aanay u bislayn inay amniga ka qayb qaataan oo ay u heystaan hay'adaha amniga wacyiga jira hay'adaha amniga kaliya inay u xilsaarihiin inay amniga wax ka qabtaan in shacabku u heysto taa ka waran se loo gudbi karaa caqabadaas waa su'aal aad muhiim u ah oo loo baahan yahay in dadka wacyigelin farad lagu sameeyo dhinaca amnigu ma aha kaliya dowladda dadka soomaaliyeed ee degaan walba jooga mas-uuliyad baa saaran iyaga loo baahan yahay inay kala shaqeeyaan amniga dowladda iyo hay-adaha ay qusayaan taa waxa lagu heli karaa waxa weeye in horta yacni la sameeyo wada shaqeyn shacabka iyo dowladda wacyigelin fara badan la sameeyo haddaan muxuu ahaa dib ugu soo noqdo hay-adda aanan u dhaaytarka ah Fatah Foundation la yirahdo waxay shaqadoodu tahay waxa weeye waa dhinaca horumarinta iyo horumarinta amniga taas waxay muxuu ahaa yacni naga caawineysaa annaga inaan muxuu ahaa wixii fikirka aan qabno oo dhinaca muxuu ah horumarinta iyo horumarinta amniga aan u gudbino dowladda maadaama muxuu ahaa dadka soomaaliyeed ay stakeholder ka yihiin dowladdan ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan tan kale oo ah muxuu ahaa shir hadda lagu qabtay magaalada London oo looga hadlayay in bulshada soomaaliyeed oo khibradda u leh muxuu ahaa dhinacyo fara badan ay outreach badan ku sameeyaan dalka muxuu ahaa iyo qeybaha ay quseyso marka amnigu waa muhiim weeye amnigu waa number one weeye amni markii la helo ayaa wax la helayaa muxuu ahaa horumar la helayaa waana wax isku xiran weeye marka shacabka waxaa looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan hay-adaha quseeya dowladdana waxaa looga baahan yahay inay dad qualified ah dad yacni khibrad u leh amniga oo bulshadu ka gadmi kara ay hay-adahaas muxuu ahaa ay u dhiibto oo iyagu
أحدث محوها يعني دور كينيكا سببتوا نبض الحين كينيكا أف يعني نظيفة وحنقصونها إني شيران محوها سراكيل فربضن أو قاد كود محوها يعني قبرت برم ليهين دين عامنيكا كواسة وحل الله بحيا مكينير هاي محوها كواليفيكيش كلو ديغو واي هاي ما داما هاي أدينا أن أتصوها للقادي فاتح أتكشى قيسان أمنيكا يهرمانيت بلشادة ما كسمايسن أما مبارتن وحيابها سهل كرا إن له لوكالسون لحريرتا بلشادة إيو هي شعبك بلشادة إيو هي أدها أمنية كشقية سل الله جان قادو إن أمنية سبلا على الله وذا قيب قاتو إيو حيابها ورتاجي سيدو لو قد فكرة محمد وسؤال في عن وعي سجف ببابا كسميني أمنية بلشادو عندما تسلم كأسوق هذا المقال من عن شو منه وهاي واحد شرير وحلي هذا neighborhood watch واحد شرير وحلي هذا محوها عيشك civil society بلشدو يذا أي أمنية عندك كشراء هيذا أمنية واحد كفرني هي أما أي كوس علام وهاي كسرن ذيك هلان بلشدو تسالا أبدان راح نروح سج بابن وعن كسميني وحلو بهاي هي إن أي شفتو وشقين دولة يه هيذا سنفلك ayadaha muxuuha yani amniga oo qusaya marka taas waxa lagu heli karaa waxa weey waa inuu ay jiraan wada shaqeyn buuxda iyo kalsooni la siiyo shacabka oo ay wixii muxuuha amniga u dhimaaya meesha kale xidhiir lahayeen iyo qaar kale farbadan oo loo baahan yahay qaarna waa confidential way qaarna waxa weey muxuuha waa bulshada mas'uuliyad saaran way marka taas waxa weey waa mid ugu muhiimsan oo loo baahan yahay in bulshada iyo dawladdu ay ka shaqeeyaan way hay waxyaabaha kale ee amniga muhiim u ah awil waxa kamida in loo helo dhaqaale hadii aan lahayd dib u dhiska ciidamada hadii aan lahayd in ciidanka ay si sax ama si buuxda u helaan gunadooda iyo mushaarkooda agabkoodii waxyaabi sahli karay ama adeegyadii hadii noqon lahayd amniga ama qalabki ama wixii lagu qaban laha in la helo waxay ku xiran tahay dhaqaale sidaan la soconana dawladda hadda jirta ama dawladihii wadanka soo maray aad bay ay dhinaca dhaqaalaha ay aad buu u yaraa oo dawladdu waxyaabo yar oo ay ka hayso dhinaca dekedaha iyo garoomada ay maamusho iyo deeqo yar dibadda oo aan joogto ahayn oo laftigooda aan la isku halleyn karin ayaa intaas oo wax lagu qabtaa dawladduna canshuur rasmi ah hadda ma qaado dadka maxaa uga aadan in ay ciidamadooda ku garab istaagaan oo dhinaca dhaqaalaha ay ka taageeraan si amnigooda loo sugo iyaga laftigooda loogu adeego maxamed su'aal fiican weeye maadaama aqsoon nahay dowladu inaysan muxuu ahaa dhaqaale farabadan haysan laakiin waxa jira muxuu ahaa tabarucaad farabadan oo ay heli doonto taas waxa ka fiican ama kas muxuu ahaa kasii wanaagsan in kaabiyaadkii muxuu ahaa dhaqaalaha la abuuro in shacabku ay bixiyaan muxuu ahaa canshuurihii in ganacsada Soomaaliyeed ay muxuu aha ku deeqdo tabarucada ay siiso dawladda salaadaha soo qaadano hadii meel walba laga sameeyo fundraising waxa weeye wax badan baa la qaban karaa 5 milyan oo qof oo Soomaaliya ama 2 milyan oo qof oo Soomaaliya ama 1 milyan oo qof oo Soomaaliya hadii ay hal dollar isku daraan waxa weeye lacag badan bay sameyn kartaa taas ma waxay sameyn kartaa wax la yiraahdo sustainable muxuu aha solution ay keeni kartaa marka qasab ma aha in muxuu aha doonas kala wixii naado laakiin waxa muhiim ah in long term plan uu jiro in strategy looga bixi lahaa la diyaariyo in dawladdu ay muxuu aha kaabiyaadka dhaqaalaha abuurto in ay muxuu aha shacabku iyagu ay muxuu aha ay u quraan naftooda iyo muxuu aha shabkooda iyo dhaqaalaha u quraan lacag kaliya dhaqaalaha kaliya ma aha waa inay aqoontooda xataa u quraan siyaasad badan baa marka muxuu aha yani dawladdu ay dhaqaalaha kuheli kartaa iyadoo kasbata shacabka iyadoo oo muxuu aha kaabeyadihii dhaqaalaha abuurta marka waxaan sodhan waxa weeye waxay u baahan yihiin waqti bay u baahan yihiin waqtigaasna waxa weeye waa in muxuu aha la helaa strategy planningkiisa oo short term ah iyo long term plan ah waayahay dhinaca garab istaagga dowladda oo qayb ka mid ah soo hadal qaaday oo u baahan in dadku ay dowladooda garab istaagaan waxaa muhiim u ah oo waddanka in badan oo ka mid a la sheego dhaliilaha la iska sheego laakiin qurba joogta waddanka wax badan bay ku kordhiyeen oo ama dhinaca dhismaha ha noqoto dhinaca ha noqoto ka qayb qaadashada arrimaha horumarinta
قرب جوكتا أو هستا فرصة دادك الصومالية دي قدها كونو الفرصة دا أنا يهلين هستا أما نقالها هنقطة أما أقونها هنقطة هدي أي اسكو حرنادان أما دادك يورب جوغة أميريكا ميلها نقالها الصومالية دوك السمايان ساشيغي سو هدي أي نقال أوروبين السمايان قيب وين بيكا قادن كران مشاركة إيدا مدى أو الله صلينا يسوغيد أمنيغا هدي آن السحة مشاركة إيدا كا aan u helin gunno iyo caafimaad iyo wax walba ay agab u baahan yihiin aan aragtay askar uu amni sugo ayaga laftigooda doorka qurba joogta iyo dhaqaale ururinta oo kale ama in ay ciidankooda garab istaagaan ama dawladda dhinaceeda kale muhiimada ay leedahay ka waranayaan waa arrin muhiim ah weeye ma aha kaliya dadka dibadda jooga dalka kuwa dadka Soomaaliyeed dalka jooga oo dhaqaale haysta laftigooda waxa weeye waajibaad farabadan ba ka saaran iyagaana waxa laga yaabaa inay muxuu aha yaani kan dhaqaale badan yihiin dadka dibadda jooga waajibta dad fara badan oo muxuu ahaa soomaali oo dibadda jooga oo dhaqaale leh kuwaasna waxa weeye qaar fara badan saan u soconno muxuu ahaa meelo badan bay wax ka sameeyeen muxuu ahaa farnaasi ka sameeyeen oo ay u deeqeen muxuu ahaa abaaraha taas marka waxay saali kartaa in laga faa'iidaysto fursadahaas oo fara badan oo loogu ururin karo muxuu ahaa yacni qaaran qaran wax la yidhaahdo dowladda waxaa looga baahan yahay in ay iyadu qorshad u diyaariso shacabka Soomaaliyeed sa hawl sheegay hadii 1 million oo qof ya qof walba hal dollar waa awoodaa ama ii sheeg muxuu ahaa kan 5 dollar samayn kara waa imisa bishii weye marka inta la taasaa marka waxay ka fargarayn kartaa askariga Soomaaliyeed ee la leeyahay 100 dollar baa la siinayaa ka badan inuu helo inuu muxuu ahaa helo mushaarkiisii iyo wax kale ka fara badan iyo wax dowladda lagu dhaqaasi marka waxaa qaba dowladda fikradu maaha inay muxuu ahaa iyadaa loo baahan inay qorshe u diyaariso shacabka sida hadda aanu soo nahay shir lagu qaban doono lan May 11-keeda dowladda waxa qorsheysan waxaana looga baahan yahay shirkaas inay ka faa'iidaysato oo ay lex muxuu ahaa yacni la samayso muxuu ahaa link public sector iyo private sector iyo muxuu ahaa bulshada especially muxuu ahaa UK degan oo kale taasna waxaa looga fadhiyaa guddiga muxuu ahaa qabanqaabinaya shirkaas oo bulshada matalaya sida muxuu ahaa Somali Consultants of muxuu ahaa UK iyo qaar kale fara badan waayahay cawil gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay haddii aynu eegno kusoo gabagabayno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo booqasho shaqo ayuu wuxuu ku joogaa magaalada Nairobi xarunta wadanka Kenya halkaasii oo si heer sare loogu soo dhaweeyay waxa uuna wada hadallo looga hadlayay daraha ka dhexeeya labada dal oo labada dal la qaatay dhigiisa dalkaasi oo hor Kenyaata waxa ay kala saaxiibeen heshiis dhowr qodob oo muhiim ah oo ay ugu heshiis dhowr qodob ka koobnaa oo ay ugu muhiimsanaayeen in la joojiyo arrimaha Soomaalidu maalmihii dambe ay ka cabayeen oo la xiriira dhinaca duulimaadka sii mari jiray halka loo yaqaano wajeer oo Soomaalidu in badan ay ka cabatay dowladdii hore waqtigeedu dhamaaday madaxweynihii hore Xasan Sheekhna ay qayb ka geysatay wadahadalladaani maanta la dhameystiray ee ah in duulimaadkii rasmiga ah Muqdisho iyo Nairobi ay bilowdaan sidoo kale Kenya in baasaboorada shaqaalaha dowladda ay wataan iyo diblomaasiyiintana ay garoonka Kenya ay si toos ah fiisaha uga qaataan ayagoon hore u sii dalban waxaa ka mid ahaa in la furo xuduudaha customkii dhinaca dhaqaalaha laga furo wadamada Soomaali Kenya xuduudda u dhaxeysa muhiimadda heshiiskaasi maanta waa la socotay iyo waxa uu ka bedeli karo xiriirka Soomaaliya Kenya ka waran waa su'aal muhiim ah maxamed maanta yani waxaa la furay baaj cusub waxyaalaha lagu heshiina waxa weeye wax aad muhiim ugu ah Soomaalida iyo wadanka Kenyaba waxaan u soconnaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya isagoo ahaa ninkii hadda ka hor ka degay meesha la wajeer oo yiri inaan indhahay kusoo arkaan rabaa meesha dadku ahaa yacni diversion lagu sameynayay diyaaradu ka degay jireen marka taas waxa weeye waa qodob oo hore isagu ugu dhawaajiyey dowladdii muxuu ah hore ee Xasan Sheekh Maxamuudna Shaah Xasan Maxamuudna ay ku wada galeen heshiis laakiin aan fulin laakiin maxamuud maanta in muxuu ahaa heshiiskaas qalinka lagu jeeday iyo tan kale oo ah muxuu ahaa arrimaha kale oo lagala hadli doono waxa weeye arrimaha humanitarianka iyo dhinaca dadka Soomaalida ee faraha badan ee ku nool xeryaha dhadhaab
marka waxa soo dhan waxa marka la soo duubo waa wax loo baahan yahay in muxuu aha in la xoojiyo xiriirka muxuu aha labada wadan iyo in diblomaasiyadda muxuu aha yani laga dhabeeyo si loo helo dhibaatooyinka faraha badan ee jira looga baxo marka waa positive baan qabaa anigu aad baa umahadsan tahay guud ahaan barnaamijkii falanqaynta oo toddobaadkan aynu ku eegnay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya ee lasoo dhisay ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare xasan cali khayre muhiimadda ay leedahay in la ansixiyo iyo waxyaabaha hor yaalla xukuumadda si haddii baarlamaanka soomaaliya ay u fasaxaan inay shaqadeeda qabsato waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa cawil qulumbe oo hay-ad ka shaqaysa arrimaha horumarinta bulshada iyo amniga madax ka ah oo fadhigeedu yahay waddankan ingiriiska intaan barnaamijkan mid lamada kulmi doono farsamadii maxamed yare nabadgelyo aad baa umahadsantahay